marka damiisaanadii maradii duuduub laga dhigtay dee waa haluu maalshirida dalkan ilaahay buu leeyahaydi haddii aadna doorataan waxaannu isku dayi doonaa miisaaniyadda qaranka ee askarta lagu cidhiidhiyey inaannu ku dagaalanno in askarta loo kordhiyo oo carruurtiinnu ay sida carruuraha kale iskuullo fiican galaan ay sida carruuraha kale waxbarasho fiican helaan ay sida carruuraha kale nolol caadi helaan baannu u sheegaynaa dumarka askartu qabaan iyo carruurtooda dee anigu korrisimaha ciidanka waa diidan lahay in kor loo qaado 20% lagu kordhiya duuniya ama tiidii lagu dalo si 50% u noqdo waxaan idinka codsanayaa ma noqon doono nin la hallaabo codkiinna ma noqon doono mid la luma masiirkiinna ma noqon doono mid intuu magiciinna iyo dantiina iibsado isagu carruurtiisa iyo naftiisa ku naaxiya nin ku naaxa lamaba hayee ma noqon doono kaa ma aqbali doono in xeer iyo sharci agaynis idinku ah oo idinka soo horjeeda oo cirdigiin iyo sharaftiinna ka soo horjeeda inaan gacantayda u taago maanta gobolkani isagoo gobolka labaad ee ugu dakhliga badan siday sheegtay wasaaradda maaliyadda iyo xogan maanta helin lagu caddeeyey haddana waa gobolka lagu soo celiyo marka dawladda dhexe wax ku soo celinayso gobolka waa gobolka ugu dakhliga yar leh ma dhici doonto miisaaniyada aydaan waxba ku lahayn inaanan suxiyoon gacantayda u taago waxaan doonayay wax kaalmooyin lagu sheegay halkanoo doodayda in kaalmooyinka dadka la siinayo maxaa lagu xushaa institushinada dawladeed baa kaalmo lagu soo qoray waan xusay dawan oo kale kaalma lagu soo qoray waa hay-ad dawladeed kaalmo ma qaadatay miisaaniyad bayla wasaaraddu faafatay ka tagtay soo maalid garan hay-ado kaloo kaalmo la siiyaa jira ururka xisaabaadka ee somalilan xagu ka jiraa laakiin hadduu jiro maxaa lagu xushay hay-adaha kaalmooyinka la siinayo lacagta hawl socodsiinta iyo kharashka alaabaha iyo waxaa la yidhi waxay ka badan tahay waxaa hawsha loo qabto dadka dalka loo qabto lifaaqiyo miisaaniyadda ka maqan baa jira kirada guryu waa misa ay dawladda u kiraysana kuway kiraysaa waa misa shaqaalaha dawladdu waa misa iyagoo darajaysa golaa lala wadaagay war ma waxaad aragtay gobol dhan oo miisaaniya 300 milyana 200,000 iyo 500,000 iyo lagaga soo celiyo ma saasaan aqbalnaa waa manololba innagoo keliya ma qabnay dad kalaa qaba kuwaana waynu u gurmanaynaa maanta kuraasida dalka un lama kala qaadanin waxaa la kala qaatay mashaariicdii dalka iyo lacagtii dalka soo baxdaa ayaa cid gaara maxaa la yidhahdaa loogu raray loogu dhisay loogu qalay xoolaha oo cashuurtii qarankana aan lagu soo darin lacagta cashuurta laga qaado maxaa la yidhahdaa dhoofintaa ay dalku dhoofinayo ciiddiisii qaranku dhoofinayo meelaha qaar baa boqolo noqday oo dhibaato noqday wax hanti oo hantidaa la dhoofinayo deegaanka iyo environmentki ay saamaysay arrintaa ciidda laga guraya lagu soo celiyaana ama yara kamid marka waxaan u sheegayaa dawladda iyagaa caddayn doona sharcigii ku bixiyeen iyagaa caddayn doona sababta dadkii deegaanka deganaa ee dalka qaybta lahaa inta rag kale laga dhoofiyo hargeysa ay ciidda awdal taalla iyo saylac u dhoofinayaan keligood sharciga siiya awoodda siisay baan weydiinaynaa waynan isugu soo noqon doonaa manfaca golaha wakiilada yaalla qof kasta ma gaari karo laakiin waxaa idin wada gaari kara hiilkayga idin wada gaadhaya qof kastoo la xumeeyey inaan wakiilu noqdo qof kastoo la dulmay inaan wakiilu noqdo ayaan waajibkayga qaadanaya dadka kale intoodii yaa qoraya waxaanu doonaynaa xildhibaanadii dila boon garbadadar sayla lughaya iyo boorama mashaariicda u qori lahaa baanu doonaynaa marka waxaanu doonaynaa waraadha ma cid naga dulqaad badan baa jirta soddonka sannadood ay soomaalilan jirto waxaa ummadda kale lagu sameyn baa laynagu sameeyey beryahan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane muuse biil cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka jooga hoose ku duulan la yidhaahdaa markii uu baashi qalinkiisu cadaalad darradii daahiriya shabista ahayd ka dhargay wuxuu bilaabay inuu hoosoosu magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka isku haynta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey dadka kalena laga qadiyey walaalayaalo dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadan ka gaadho waayo somalilan shantii sanaba marba kursiga la dhaqaatiyaa ninka dadka xumeeya ee isku wadi waaya ee cadaalad keeni waaya waa ka codaynanaa soo maa maalintay daan